halkani waa deegaanka Oomaad ee hoostagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa goordhow halkan soo gaaray wafdi ballaaran oo hoggaaminaya Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo halkan si diiran loogu soo dhaweeyay wafdiga waxaa ka qayb ahaa xilibaano heer federaal maamulka Hirshabeelle saraakiil ciidan xilibaanada qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah xilibaanka ku matala deegaankan Oomaad xiliban ciid sidoo kale soo dhaweyn ballaaran ayaa halkan loogu sameeyay Ugaaska kumanaan qof oo halkan ku sugan ay soo dhaweyn u sameeyeen Ugaaska soo dhaweyn kadib Ugaaska ayaa loo soo galbiyay qaybta nasiinada ee deegaanka Oomaad intuu jooga halkan waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha ku sugan halkani isagoona kala hadli doona xaaladda deegaanka halkani qaar ka mid ah dadkii halkan ku soo dhaweeyay ayaa hirweyn ugu warbixiyay sida maanta uu dareenkoodu yahay iyo sida ay u soo dhaweeyeen Ugaaska maanta maalin weeye farxad weyn leh oo maalin Isniin ah labada kun labaatanka iyo afarta labaatanka bisha waxaan ku soo dhaweynay degmada Oomaadeed annagoo xawaadla waxaan ku soo dhaweynay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble soo dhaweyntaasoo mid wanaagsan ah raayrayn badanna dadweyne fara badan isugu yimid anigoo ah maxamed xuseen weheliye ahna guddoomiye hore beer gadiid waxaan ku soo dhaweynay wafdiga ballaaran oo wato iyo asagaba degmada Oomaadeed Ugaas soo dhawaaw soo dhawaaw soo dhawaaw waa ku soo dhawaynay asalaamu calaykum waraxmatullaah anigoo ka turjumayna degmada Oomaadeed oo muddo dheer beesha agoon cabdalla ee alla bariga iyo haddii alla ku idmahayo isgaradka ay ku lahayd haddana la fiixa waalla wax ka maqan aan la arag Ugaas kuna yimid waxaan ku soo dhaweynaynaa 114 sida ugu qiimaha badan ee dunida intaa kadib waxaan sheegaynaa muslimkan ugu heeraaran oo dheer ama dhow ama dheer waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo codka bini'aadamku isu gudbiyaan u soo ugudbinaynaa hadday meel dheer joogaan iyo hadday meel dhow joogaan dalka iyo dibaddaba nabad ay ku soo dhowaanayaan nabaddaasaan u ballanqaadnay Ugaaskaana hadday alla kuna ka turjumaynaa duubidkiisa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan joognaa degmada Oomaadeed waxaan ku soo dhoweynay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Roble Ugaas Khaliif Ugaas Warfaan waxaan leenahay Ugaas soo dhowow ku soo dhowow degmada Oomaadeed khaasatan ku soo dhowow beesha agoon cabdalle waana ku salaamaynaa aad iyo aad aan ku soo dhoweynaynaa dalku waa dalkaadii dadku waa dadkaadii Ugaas soo dhowow kuleenaas Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan Hiiraan Weyn deegaanka Oomaad.